سلطان محمد احمد اسماعيل او كميدا مدح دقميد كسومالي لان غرهان كوا كو دقن مغالدا بربرا ايا مانتا مرو لا هادلايو ورباهينتا وها و سي ادق و هادلاي وررka maalmihii u dambeeyay la isla dhexmarayay ee sheegay in wax ka beddel lagu sameynayo xeerka 12 hore loogu yaqaanay imikana loo yaqaano 23 ee maamulka degmooyinka iyo gobolada waxaanu sheegay suldaanku inaanay jirin lacag ay leeyihiin gobolo kale oo degmada berbera lagu qaado isla markaana waxa uu tilmaamay in ay xaqaldiga uu ka qaadaan dawladda hoose degmada berbera xoolaha ka dhoofaya dekada isagoo arrimahaasi iyo arrimo badan oo kale ka hadlayna waxa uu yiri bismillaahi wassalatu wassalamu ala rasuulillaahi sallallaahu alayhi wasallam shirkayga jiraad maanta wuxuu daaran yahay arrimo maalmahan bal wadudayo bal bal ga hadlayayo waxbay qaadatay oo dhaqaale qaadatay waxbay barbaryeen ay saami dhalbay qaadata war waxa lii shigay horta beemba beef ka tirro rumiga ala leeyay beemba la wareegsanaya bilbil haq bay u leedahay intaay tobalaabkeed ba maba qaadatay oo maba hayse haq bay u leedahay bilbil arintan gobol waliba ama degmo waliba kastan baa ku yaala wixii ay la soo baxdo kastankeedaasa u qabta boqolkiiba tobana degmo waliba u leedahay intaasun bay bilbil qaadaa bilbil markii kantaroolada ay jireen ayuu uga badayd ba insaan marxuunkii ina xajifayn ciqaab aanu midaynin kastamada ayaa bay ugu lacag badayd balbal waa ogtihiin reer balbal waa gub tikadii madii wareejiyeen ee xukuumadda ku wareejiyeen oo dhiibi wal loo dhiibay dowladii hoose ee balbala ayaa laga dhamaan leeyahay waa nasiib darro weey waddanka khalkhalyaal la gelin Soomaalidu waxa sidaada dheri nin u dhow baa laf kala baxa waa balbal wax badan baa ka maqan xaq bay u leedahay balbalitaaya midka badanba waa inaanu doonaynaa maanta laga bilaabo wixii laga maqnaa waan doonaynaa inamada yaryar ee imika la doortay baarlamaanka wada maagi maaye qaar ka mid ah war xushooda baan leeyahay oo ilaahayna ka yaaba waddanka khalkhal iyo fowdaha gelinina joojiya waxa wadaan rag hore idinka horreeyey maxay warku waa ku idinka horreeyey idinka waayelsanaa idinka waaweynaa waa la idin dootay waa la idin karaameeyey waddankana khalkhal ku soo kordhisaan looma baahna hala joojiyo waxaa la wada hala joojiyo yaa lagu ciibo waxa wana nasiib daraaba qaar balbal ka soo baxay ayaa la leeyahay waxa way wadaama war ilaahay yaa xaq magaaladoodii qaban meeshani waa meel la wada leeyahay balbal waa magaalada kaliya carab ajab gabar muuse dariyo madibaal isaaq hana laga soo leeyahay jirin iyo hindii carba waa magaalada la wada leeyahay waa aragtaan ma ilaab shukur suu magaaladu cadeey ugu shaqay loogu shaqeynayo loo hagaajiyay waa reedaha ilaahayna ka yaabo degmo waleeba degmadaada ku foof oo wax ka qabso ka shaqeyso halka hadii cashuur ku roodana kheyraadkeeda siiyay ilaahay siiyay xaalad waxaan maqlayay gudoomiyaha ganacsatada hadlayo le xoolaha kontrool walba lagu cashuuraa degmada walba lagu cashuuraa la wasacnaad ila togdhar ila gibili waa lagu casuura marka ayaan ummadda la iska hor keenin yaa foodo la bilaabin ha laga joojiyo ha laga joojiyo waliba baarlamaankaasi ha joojiyo wax wado lacag casuura aan 700 shilin digada aan ahayn oo dowlad hoose qaataana ma jirto waa si xalay gudoomiyuhu cadeynayay de waa la idinku dhaaran doonaa ilaa gudoomiyuhu la rumaysan waaye annaga idinku dhaaran doona ilaahayna ka yaabo khalkhalka iyo foodada waddankan ka wadaan ku celin la kooba shigaashigaalka yaa lagu celin maasha allah inu ku jirna aynu iskaraabsanno yaan waddanka khalkhal iyo foodada la gelin xildhibaanada golaha deegaanka burca waxaan leeyahay goboladu inay ku tartamaan waxqabadka iyo horumarka fiican aku mashquulin la bilbilaa
يالله إذا مرة حبابين دقمدة برعصة أو هرمان الهيدين فلو قوية دقبتة وطرتما قولوا هذا كان كامل براء سيدو قبل كان مدقات قولي الهاب وكوها ولاية هاي إذا كنا قبل كي نساو وشغين الهيدين كوها ولاده يعني ده إنه هو ذي قبل البراء يعني ذي يعني ذي ما هو مشاكلي ولا عبابة ياه هين عبالنا محمد عبد الله صوفر ستار تي في بربرا dahabshiil oo la jaan qaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dhaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed